Jilaaga Shishanti Singh Rajpur ayaa meedkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala magaalada Mumbai ee Bandra sida uu sheegay wakiilkiisa iyo booliska magaalada Mumbai. Aktarkan ayaa meedkiisa laga helay dabaqa lixaad ee gurigiisa inkastoo boolisku xaqiijiyay inuu isdilay haddana wax warqad cad ku saabsan inuu isdilay lagama helin gurigiisa. Shishanti Singh Rajpur wuu isdilay. Booliska Mumbai ayaa baaraya. Baranay Ashok afhayeenka booliska Mumbai ayaa sidaas yiri. Jilaaga ayaa caan ku ahaa jiritaankiisii aflaanta sida Kishore, MC Dhoni iyo kuwa kale. Wuxuu xirfadiisa ku bilaabay telefishinada waxaana weli lagu xasuustaa bandhigiisii baafinta Rishta. Kooxda Shishanti waxay fariin la wadaageen taageerayaashiisa waa wax naxdin leh inaan la wadaagno in Shishanti Singh Rajpur uusan nala joogin. Waxaan ka codsanaynaa taageerayaashiisa inay ku sii hayaan fikirkooda oo ay u dabaaldegaan noloshiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta inay naga caawiyaan doorista asturnaanta xilligan murugada leh. Ra'iisul Wasaare Narendra Modi wuxuu ka mid ahaa dadkii ka tacsiyay geerida Jilaaga. Hadaladiisa waxaa ka mid ahaa jilaa dhalinyaro ah oo dhalaalaya ayaa si dhaqso leh u baxay. Wuxuu ku fiicnaa TV-yada iyo filimada. Wuxuu dhiirigeliyay dad badan. Wuxuu ka tagay riwaayado xusuus mudan. Waan ka naxay geeridiisa. Fikradeydu waxay la jirtaa qoyskiisa iyo taageerayaashiisa ayuu Ra'iisul Wasaaraha ku soo qoray boggiisa Twitter-ka. Dhimashada Shishanti Singh Rajpur ayaa imaanaysa maalmo kadib markii la sheegay in tababarihiisii hore Disha Salen la sheegay inuu isdilay. Rajpur ayaa bartiisa Twitter-ka ka soo dhigay si uu ula yaabay warka ku saabsan dhimashada tababarihiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka ka hadlay geeridiisa aktarka caanka ah ee Akshay Kumar. Si daacadnimo ah warkan ayaa igu kalifay naxdin iyo hadal la'aan. Waxaan xusuustaa daawashada filimkii Kishore inaan u sheegay saaxiibkiisa Jeet soo saaraha filimka si aan ugu riyaaqay filimkan oo aan jeclaan lahaa inaan qayb ka noqdo. Jilaa karti leh mid isaga oo kale ah. Ilaah ha siiyo qoyskiisa. Shishanti filimkiisii ugu horeeyay ee la sameeyay K-Bochi sanadkii 2014 kadibna wuxuu xiddi ka noqday aflaanta sida BK iyo MC Dhoni. Markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay Netflix Drive. Waxa uu markiisii ugu horeeyay ka soo muuqday telefishinka ZTV ee baafinta